في وزارة الرمال دي بدت جمهورية سومالا المدني محمد عبد الله عمر وكل كاسية عشرة افتكار لي يا كور ربي وتجدد كل كني وحنو تلمامين أيوسميين خبري قبارة يا حبال وزارية عصب ولقي لي سومالي لأن تاسي وأيكون هولن يين إمك حنو وسيرك تلمامين أرنتني أي سود وين يعني سلمر كان أي فيلا يعني خبر دني أي كسر صارتو ما تشفى عن أنا عشر شرف القصة بينه كوح خبراء dalka oo timid in ay baaritaan ku sameeyso xabaalihi dad reer Soomaaliyana arimo ka dhana xuquuqda insaanka ay ku kala xukumadii wadaadka ah ee Soomaaliya mararka waxa ay wali wadaan hawlaha waxaan rajaynayaa in ay ka mid dhaliyaan hawlaha ay u yimaadeen waa hawl loo baahan yahay si dadka sida qaynuun ka soo horjeeda binaadnimada ka soo horjeeda sida wadarta loo dilay aan helin nidaam sharafeed lagu aaso inay mar dambe midkaas u helo si wanaagsan ay dadkii yeeladii ka dhigteenba ay uga samraan si waafaqsan diinta islaamkana loo aaso waxaan rajeyn waxaan u ballan qaadaynaa aan ugu ambalaynaynaa qoradaas hawsha ay wadaan waxaanu siinaynaa taageero inay ku guuleystaan aad baan sharafnahay.